Sheikh Maxamed Ibrahim Kenyawi oo ka mid ah hawlmada ugu caansan guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu booqasho ku tagay xarunta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuuna halkaas ku soo dhaweeyay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga Sheikh Maxamed Ibrahim Kenyawi ayaa u jeediyay muhaadaro lagu wacyigelinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuuna ka hadlay waajibaadka shaqo ay ka saaran tahay qof walba muslim ah dalkiisa iyo dadkiisa ummad dhan oo kitaab Ilaahay ku dhaaratay oo ciidamo dhalinyaro ah intay kitaab Ilaahay dhaarmareen inay qaadayaan amaanadan amniga ah amaanadan inay nabadda sugayaan dhowrayaan maaragtay shacabkan dhowrayaan maaragtay dalkan inay ilaaliyaan degan ciidamo degan xeeradoodii dadka kicinaya ka soo saaraya ee kicinaya ee doonaya in ay xerooyinkoodii maaragtay ay ka qaadaan oo ay xerooyinkoodii banne waryaal loo banaynaya meeshan aad joogtaan Soomaashi ma aha dhaarta aad ku marteen Soomaa aha Soomaashi laydinku ogaa inaad ilaalisaan ma aha sawxilkii iyo mas'uuliyaddii aad qaadeen ma aha inaad meesha ka shaqaysaan oo aad joogtaan ilaa qof walba xilka uu qaadi waa la weydiinayaa berri haddii laydin yiraahda xilkiinii yaa maxaad u dhaafteen yaad u dayseen maxaad taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareygaas daahir aadan cilmi indhi qarshe ayaa ka hadlay ahamiyadda dawladda Soomaaliya ay ku bixinayso dhismaha iyo qalabeynta dib u dhiska xerooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Hassan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa ka hadlay barnaamijka wacyigelinta sheekha u sameynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isagoona sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ku dadaalayso dardargelinta iyo diiwaangelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda meel fiican ay marayso annagoo ugu hagaaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed ee ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda ayaa waxaan qaadanay si aan ula mid noqdo ummadaha kale ee dunidana ay noo aaminto in ciidankeenna aan tirino alxamdulilah waxaan aaminsanahay annagoo kaashanayna iska kaashanayna taliska ciidanka xoogga ugu horreeya taliyaha ciidanka xoogga ee badulaha iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda beesada ama lacagta ama wasaaradda maaliyadda waxaan isku hoolnay in askarteenna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybaha ay joogaan iyo hurumaha ay joogaan iyo ururka ay ka tirsan yihiin dhammaantoodaba aan tagno la rajisgarayo waxaad ogtihiin oo qof walba oo runtii bini aadan ah oo maskax leh uu fahmi karo in wax la saxa marar qaarkood waxbaa qaldami karto because waxaa laga yaabaa far keligeeda fool ma dhaqday one day ama hal maalin inaan wax walba isla yihiin aana laga dhigi karin laakiin waxaan aaminsanahay annaga iyo taliskaba inaan aad iyo aad u dadaalnay qeybaha ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantood waxaan u diranay dadkii ka shaqaynayay diiwaangelintaas inta badan waa la diiwaangeliyay Ibraahim Maalimo TV-ga caalamiga JTV magaalada Baydhabo